waxaan ku qornaa soo jeedinta hannaanka maalinta maxkamadaha aan warqadaha lahayn oo ah jihada iminka uu socda garsoorka Soomaaliyeed ee uu sanadihii ugu dambeeyey labadii sanadood ugu dambeeyeyba uu tijaabada ku waday. Dhowr qodob bay ka koobnaan doontaa soo jeedinteedu. Caqabadaha hordhaca ugu horeeya, caqabadaha hannaanka maxkamadaha warqadaha leh, nidaamka elektroniga ee maamulka dacwadaha, qorshayaasha garsoorka ee hirgelinta hannaanka isku dhafan ee elektroniga maamulka dacwadaha, kabacdi gunaanadi iyo tixraaca waxaan u malaynayaa baybalku ka muuqan doonaa, baybalka laydin qaybin doona haddii la yidhaahdo. Sida inta badan sharciyaqaanadu ay la socdaan sanadihii ugu dambeeyey, maxkamadaha dunidu waxay u socdeen inay isticmaalaan hannaanka elektroniga ah oo laga gudbo hannaankii warqadaha lagu shaqayn jiray, ama hay-adiba hay-adda kale ay warqado daabacan ugu gudbin jirtay. Garsoorka Soomaaliyeed laftiisu kama u hadhin dadaalkaas. Geediga waa u daba socday, inkastoo wadamada ka horreeyaaba ay tiro yar yihiin oo inta badan ay u badan yihiin wadamada horumaray. Waxaa garsoorka Soomaaliyeed uu bilaabay in uu ku sameeyo cilmi baaris hannaankaasi sida uu u shaqeeyo iyo sida uu uga hirgeli karo waddankeenna. Garsoorka oo ka kooban maxkamadaha iyo xeer ilaalintuba waxa uu samaystay hannaano kala madax bannaan oo mid waliba si tijaabo ah uu ugu sameeyey maxkamadihiisa. Waxaa saameyn togan ama taban ku leh geedi socodka hannaankan siyaasadaha guud ee dalka ka jira, shuruucda sida xeerka nidaamka garsoorka, siyaasadda ama moodelkii uu qaadan lahaa nidaamka cadaaladda dalku oo aan weli caddayn, iyo siyaasadaha garsoorka iyo habraacyada garsoorka dhexdiisa. Intuba waxay ku yeelan doonaan saameyn togan ama taban. Geedi socodka hannaankan uu garsoorku bilaabay waxa uu soo bilowday 2018-kii xilligaas oo maxkamadda sare, maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir iyo maxkamadda gobolka Banaadir ay si tijaabo ah u sameeyeen hannaan offline ah ama xarko isugu gudbiya xogta oo laga sameeyey maxkamadda sare iyo labada maxkamadood ee heer gobol ee gobolka Banaadir. 2019-kii nidaamkii la sii casriyeeyo ayaa la taabageliyey. Waxaa la sameeyey nidaam online ah dhinaca maxkamadaha oo qaab online ah loo soo geli karo oo ku kooban isla saddexdii maxkamadood ee hadda aan sheegay: maxkamadda sare, maxkamadda rafcaanka iyo maxkamadda gobolka Banaadir. Cillado ka yimid dartood 2020-kii waxaan u guurnay, isla 2019-kii xafiiska xeerlaaliyaha guud waxa uu sameeyey hannaanka lamida oo isaguna ku kooban xafiiska xeerlaaliyaha guud ee heer qaran. 2020-kii waxay maxkamaduhu u guureen inay sii casriyeeyaan nidaamkaas, islamarkaana ay dhaqangeliyaan. 2021-kii ayaa uu si buuxda u dhaqangalay nidaamka hadda aan isticmaalo oo annagu weli aan u aragno inuu yahay tijaabo guud oo guuleysatay, islamarkaana u baahan in la sii ballaariyo, la gaarsiiyo heer dowlad goboleed iyo hay-adihii kale cadaaladda ee ku xidhiidhsanaa silsiladda ahaa ee ku xidhiidhsanaa maxkamadaha laftooda. Si guud caqabadaha ka yimaada marka ay maxkamaduhu ku shaqaynayaan warqadaha qoran waxaa ka mid a shaqo xumo baahsan oo ka timaada maxkamadaha dhexdooda. Galbaa iska lumaya, midbaa qaybi ka burburaysaa, midbaa aan dhammaystirnaanin, midbaa warqado ka mid ah ay lumayaan. Islamarkaa waxa aan la xakamayn karin hufnaanta shaqada. Diiwaankii guud dacwadihii maxaa dhammaaday, maxaa fulay, maxaan weli fulin, iyo dabagalkoodii, kuwa socda maxaa rafcaan laga qaatay, iyo inta badan waxaa ka dhacda in hoolka muddaynta dacwadaha la ysku qabsado hoolalka maxkamadaha
oo garsooro waliba uu mudeeyo waqtigii uu doono, isagoo aan wali ka haynin waqtiyada saaxiibadiisa kale ay ka hor doorteen. Adeegsiga nidaamka elektroniga ee maamulka dacwadaha sidii aan hadda soo sheegay waxa uu si toosa maxkamadaha uga bilowday 2021-kii in si buuxda loo isticmaalo. Marka keliya waxa uu isku xidhaa saddexda maxkamadood ee maxkamadda sare, maxkamadda rafcaanka iyo maxkamadda gobolka, isla maxkamadda dhexdeedana wuxuu isku xidhaa xafiiska kaalinta, gudoomiyaha maxkamadda, kaaliyayaasha iyo garsoorayaasha. Haddii rafcaan markaa la qaato waxa uu sii aadayaa maxkamadda ka sarreysa oo galkii uu qaab otomaatiga ugu gudbaya xagga, laakiin weli lama reebin in la isticmaalo warqadihii iyo galalkii soo jireenka ee hore loo isticmaali jiray, maadaama nidaamku aanu weli si buuxda u dhaqangelin, shaqaaluhuna aanay si buuxda u dhaqangelin nidaamka. Isticmaalka nidaamka elektroniga waxa uu fududeeyaa ee hadda la isticmaalo diiwaangelinta. Kow, waxa uu ka bilowdaa diiwaangelinta howlwadeenada, kabacdi dacwadaha lagu diiwaangeliyaa. Galku qorista gudoomiye waxa uu samayn karaa isagoo meesha uu doono markaa jooga ayuu garsooraha galka ku qori karaa ama garsoorayaasha haddii ay bench tahay. Muddaynta dhegeysiga iyo socodsiinta dacwadda, garsooraha laftiisii baa halkaa kusii socodsiin kara isagoo goobta uu doono jooga. Dacwadii uu ku gabagabayn karaa meesha, xukunkii uu halkaa kasoo dhex saari karaa. Kabacdi rafcaan qaadashadiina, isla sistemka dhexdiisa ayaa u samaysan inuu sii gudbiyo oo maxkamaddii ka sarreysay uu usii gudbiyo. Fursadaha nidaamkani uu abuuray waxaa ka mid ah isku xirka nidaamka shaqada si fudud oo kharash yar. Qof waliba waxa uu faylkiisii heli karaa isagoo telefoonkiisa isticmaalaya, ama isagoo gurigiisa jooga, ama isagoo goobtiisa shaqada jooga, ama isagoo dalkaba ka maqan sida aan arki doono maridhow. Fududeynta shaqa gudashada howlwadeenada garsoorka, la socodka dhaqdhaqaaqa galalka ee gudoomiyaha maxkamadda, gudoomiye walba maxkamadeed waxa ay u fududeynaysaa inuu ogaado galalka socda iyo markaa xaaladda ay ku jiraan, haddii ay dhegeysi marayaan, haddii ay gabagabo marayaan, haddii xukun ka soo baxay iyo wixii rafcaan laga sii qaatay. Helidda statistikada dacwadaha, waxaa la ogaan karaa dacwadaha tiradoodii, wixii ay kala ahaayeen, hadday madani yihiin, hadday ciqaab yihiin, ciqaabta haddii lasii jajabiyo, hadday maaragtay qaybihii kasii hooseeyey inta ay kala yihiin. Waxa uu nidaamkani sidoo kale fududeeyaa kaydinta iyo israaxaca xogta dacwadaha. Wuxuu kaloo fududeeyaa isqiimeyn hufan oo ku dhisan xog saxa. Garsooruhu wuu isqiimeyn karaa haddii sanadkaa lagu qoray 100 gal, 80 gal, 70 gal, maxaa ka dhammaaday, maxaa ka dhammaanay. Si fudud wuxuu siinayaa dashboard marka uu galo username-kiisa ee uu qaybtiisa tago. Caqabado la-aan ma noqon doono nidaamkani. Caqabadaha ilaa imika aan aragnay waxaa ka mid a howlwadeenada maxkamadaha oo aan weli la qabsan isticmaalka nidaamka. Waxaa ka mid a dabagalka isticmaalka hanaankan oo aan weli kooban, aan weli baahsanin, oo aan qof walba lagula xisaabtamin. Xeerhoosaadkii hanaankan waajibin lahaa oo aan weli dhammaystirnayn, dabcan waa uu socdaa. Howlwadeenada garsoorka oo aan ku wada fiicnayn isticmaalka teknolojiyadda ama elektroniga, siiba dadka da-da weyn, adeegyadeen iyo awowayaasheen, sometimes dad awowo gaadhay baa ka mid ah. Adeega internetka oo goobaha shaqada qaybtood hooseeya, iyo agabka shaqada sida kombyuutarada, printerada iyo iskaanada oo xafiisyada qaybtood kooban. Xafiis walba waa laga helaa, laakiin xafiisyada qaybtood waxaa suurtagal ah tiro ku filan inaanay oolin. Ammaanka isticmaalka nidaamkani waa mid nabdoon oo lagu ilaaliyo hanaan ku filan ammaankiisa, oon cidina jabsan karaynin, oon cidina dacwadihii socday soo faragelin karaynin, waxna lagu dari karin, waxna laga dhimi karin. Isla maxkamadaha dhexdooda
garsooro hadii uu wax ku daro ama kaaliyo hadii uu gal ku daro ama warqad ku daro ma masixi karo si loo ilaaliyo hufnaanta iyo ammaanka geedi socodka dacwadda. Sanadkii tegay nidaamkan elektroniga waxaa soo galay, waxaa la soo access gareeyey ama inta sheer la soo galay waxay ahaayeen tiro ku dhow 15,000 oo sheekh. Maxkamadaha waxaan filayaa maxkamadda sare ugu badnayd meelaha laga soo galay 6,000 iyo xoogaa sheer baa laga soo galay, maxkamadda rafcaanka 2,500 oo sheer baa laga soo galay, maxkamadda gobolkana 5,000 iyo 200 oo sheer meelahaas. Dadka maamulka iyo ka shaqeeyaana waxa ay galeen 650 sheekh, maadaama isla nidaamkan laftiisa lagu maareeyo warqadaha soo gala iyo kuwa baxa maxkamadaha. Dalalkii laga soo galay ma ay ahayn waddankeena oo keliya, waxaa ka mid ahaa Brazil, Czech, Germany, Egypt ama Masar, Ethiopia, Faransiiska, Ingiriiska, Hindiya, Kenya, Mauritius, Holland, Rwanda, Sudan, Sweden, Turkey, Tanzania iyo Mareykan. Ma ahayn dadka soo galay dad meelaha jooga oo aan shaqo ku lahayn maxkamadaha, waa un hawl wadeenno safar u tegay xagga ama fasaxiyo u tegay wadamada. Faa'iidooyinka uu leeyahay qaybtood horaan ka soo sheegnay: horumarinta kaydinta diiwaanka dacwadaha, fududeynta iyo socodsiinta dacwadaha, la xisaabtanka iyo waajibaadka howlwadeenada, hufnaanta iyo la socodka dacwadaha, isku xirka wada shaqaynta xafiisyada, la socodka xaaladaha dacwadaha, ka warqabka galku qorista dacwadaha, go'aan qaadashada warbixinta dacwadaha, la socodka iyo muddeynta jadwalka dacwadaha, iyo warbixinta dacwadaha oo si fudud kuugu daabici karo adigoo aan shaqo badan qaban. Garsoorka marka waxa u qorshaysan sanadkan bilowga ah, garsoorka ay hormuud u tahay maxkamadda sare ee dalku, waxa u qorshaysan in nidaamka si qotonta iyo si jiiftaba loo ballaariyo, in si qotonta loo ballaariyo oo la gaadhsiiyo dhammaan maxkamadaha, kuwa heer dowlad goboleed, banaadir lafteeda maxkamadaha degmooyinka, si jiiftana in loo ballaariyo oo nidaamka silsiladda ah ee cadaaladda waxa uu ka soo bilowdaa sidii maanta laga dhawaajinayay baanalada saldhigga booliiska ama dembi baarista, in ay la sameeyo nidaam isku xiran oo ka soo bilowda dembi baaristii ku soo xiraya xeerlaalintii, ka bacdina ku soo xiraya maxkamadihii, iyo markii haddii uu yahay kiisas ciqaaba, haddii qofka dembi lagu helay faldembiyeedna uu xabsiga sii aado, haddii uu kiis madani yahayna uu aado fulin. Dabcan kuwa ciqaabta waxay ka soo bilaabanayaan saldhigyadii booliiska iyo xeerlaalintii, kuwa madaniga ahayna waxay ka imanayaan dadweynaha. Waxaa marka qorshaysan, nidaamka qorshaysan in qof kasta oo dadweynahi uu samaysan karo account ka samaysan karo nidaamka oo uu soo geli karo dacwadiisana, oo halkaa isagoo gurigiisa jooga uu soo dirsan karo, kabacdi la review garayn karo, sidii intuu codsi soo qorto uu maxkamadda u keeni lahaa iyadoo hard copy ah, iyadoo softiya uu maaragtay uu sidaa kusoo dalban karo. Haddii aan isweydiinayno suurtagalnimada arrinta, madaxda garsoorka oo uu hogaaminayay guddoomiye maxkamadda sare ayaa safar ku tegay, safarkaas uu ku weheliyay waliba xeerlaalyaha guud iyo guddoomiyeyaasha maxkamadaha sare ee dowlad goboleedyada qaybtood ayaa safar waxay ku tageen dalka Rwanda si ay u soo arkaan suurtagalnimada arrinta inay hirgeli karto iyo in kale. Marka madaxda garsoorka iyo tiimkooda farsamadu waxa ay soo arkeen in nidaamkaasi uu hirgeli karo, suurtagalna uu yahay, si buuxdana loo hirgelin karo. Hirgelintiisana la bilaabi doono isla sanadkan hadda bilowga ah, haddii Ilaahay ka dhigo. Waa chansus yar oo kooban oo aan ku soo koobnay, maadaama aan nidaamkii cadaaladda ee dalku weli saldhiganin oo aan meel la fadhiisinin,
waxa qorsheysan oo garsoorka u qorsheysan in sida hadda loo shaqeeyo lagu bilaabo handaankaas gudahan marka dalka waxa ugu sameysa maxkamadda sare ee dalka waxa kala jira dowlad goboleedada maxkamad sare waxa ka hooseeya maxkamadda rafcaan iyo maxkamadaha darajada koobaad oo isugu jira maxkamadaha gobolada iyo kuwa degmooyinka in inta la isku xiro ka bacdina ay ku sii xirmaan booliiskii lagu soo xiro iyo xeerlaalintii iyo xabsiyadii oo ka sii dambayn doona haddii maxkamaddu ay xukun ciqaab cid ku hesho haddii kalena uu kiiskaasi madan ahaana uu fulin aadi doono xagga dhinaca gobolka banaadirna ay dacwaduhu maraan inay dembi baarista kasoo bilowdaan ama xeerlaalinta midkood ka bacdi ay maxkamadaha yimaadaan maxkamadaha ay ka bilaabaan darajada koobaad ama heer degmo ama heer gobol ka bacdina rafcaanka iyo maxkamadda sare in sidaa lagu sii bilaabo hadhow haddii nidaamka cadaaladda ee dalku uu saldhigtana lala weeciyo oo lagu saleeyo meesha uu saldhigto haddii ilaahay ka dhigo ugu dambeyntii garsoorka dalka waxaa u qorshaysan in la baahiyo nidaamkan isku dhafan elektroniga ah ee maamulka dacwadaha sanadkan bilowgiisa islamarkaana isticmaalkiisa la gaadhsiiyo laamaha dembi baarista xafiisyada xeerlaalinta maxkamadaha iyo xabsiyada iyo weliba qareennada oo iyaguna dhinac ahaan u soo geli doona si ay uga qayb qaataan dacwadaha doorkooda ay qaab elektroniga uga qayb qaataan islamarkaa waxaa u qorshaysan in maxkamadaha qaab virtual ah ama zoom iyo skype iyo sidaad u taqaanaan oo kale ah ay u qaban karaan dacwadaha oo maxaan ku yidhahday garsoorihii iyo xeerlaalihii iyo qareenkii iyo intaa la isku xiri karo iyadoo nidaamkan dhexdiisa la isticmaalayo oo uu suurto gelin doono haddii ilaahay ka dhigo waxaa sidoo kale qorshaysan in la dhammaystiro agabka iyo tababarada uu u baahan yahay nidaamkani si uu u fududaado adeegsiga nidaamkan howlwadeennaduna ay si fudud ugu shaqayn doonaan haddii ilaahay ka dhigo intaasuu ku dhan yahay soo jeedintii ku saabsanayd hanaanka maxkamadaha hanaanka maamulka dacwadaha ee madaniga ee elektroniga waa mahadsan yahay guuleed soo jeedintaas ku saabsanayd in loo isticmaalo dacwooyinka iyo shaqada garsoorka hab elektroniga waxaa inoo soo socdaa dood aada u xoogan oo cayilan una badan dadaan garsoor ku jirin korjoogtadii garsoorka iyo dadkii la socday xoogaalka ahaa aqoon-yahankii wasiiro hore baa inoo socda waxaan u yeeray marka u horeysa xiriiryaha barnaamijka garsoore maxamed cumar sidoo kale waxaan jeclahay iyagoo mudan oo aada u mahadsan inay soo dhawaadaan ka qaybgalayaasha barnaamijkan doctor axmed cali khayre usacabiya waa la soo qadayay sacabkiina aada buu xoogiyay macnaa isxoojiya maanta si way nooga taala macnaa sibaa isu maskiibinaysaan madhaana iga aragta maa isleeyahay waxaan kaloo u yeerayaa doctor xasan sheekh cali wasiir cabdiraxmaan yuusuf caynte professor cabdulaahi maxamed shirwac iyo mudane cabdi professor maxamed cabdi maxamed baafo waxaa u jeedaan lix qof weeye halba garsoorka halmida kaga jira waana xiriiriya waxaan filayaa insha allah in ka bago doontaan su-aalihiina diyaarsada si fiican u dhagaysta lana socda waa meeshii baasha u dhimanaysa wey kusoor maxamed cumar بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله مركلة إيو دودي لباد كسو دوادة
martida iyo kasoo qaybgalayaasha ee shirka garsoorka shirsanadeed garsoorka magacaygu waa garsoor maxamed umar waxa kasoo qaybgalay panelkan ama doodan aqoonyahanadaas aad arkaysaan oo idin hor jooga haddii aan ku noqdo hal mar waxa aniga igu xiga Dr. Axmed Cali Khayre waa khabiir qawaaniinta caalamiga ah iyo cilmi baare PhD ku haysta kana soo baxay jaamacadda University of London waa qoraallo badan ayuu sameeyey waxaan filayaa insha Allah ta'ala in wax weyn uu ku biirin doono fadhigeena maanta waxa ku xiga wasiir hore mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Caynta wasiirka hore ee wasaaradda qorsheynta jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya haddana aan filayo inuu u shaqeeyo hay'adaha caalamiga ah waxa ku sii xiga professor caana oo aad iyo aad u garanaysan marka la yiri dadka fadhigan ama doodan ka qayb galaya uma badna bahda ka shaqeysa garsoorka laakiin haddana sidaas ay tahay waxa ku jira sharci qaano waaweyn iyo dad bulshadu ay taqaano madashana wax weyn ku kordhin doona professor doctor Hassan Sheikh Cali Nuur barasare oo kamida jaamacadda umada Soomaaliyeed waxa ku sii xiga Shirwac professor Abdullahi Maxamed Shirwac gudoomiyaha hay'adda tubta nabadda anigu markii hore waxaan aqaanay inuu yahay nin aad u firfircoon oo hawlkara oo ka tirsan bulshada rayidka ah waxa dhinaca ugu sheegay jooga Cabdi Xasan Cabdi Axmed Baafo wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha ahna agaasimaha xarunta horumarinta hoggaaminta ee lagu magacaabo dhaxalreeb mar labaad ayaan soo dhaweynayaa martida waxaan rajaynayaa inaad ila soo dhaweysaan oo aad u sacbisaan waxay noogu socon doontaa sida soo socota ka soo qaybgalayaasha doodan ayaan mid kasta waxaan siin doonaa 5 daqiiqo oo waxa laga hadlayo waa dhisidda kalsoonida bulshada sidee ayay u suurageli kartaa dhisidda kalsoonidu waa natiijo ka dhalata shaqo la qabto isla markaasna garsoorka waxay u tahay hadaf iyo ujeedo uu rabo inuu gaaro marka angalka iyo meesha uu ka galayo mid kasta asaga ayaa uma tilmaamayno waxaan ka rajaynaynaa mid kasta inuu 5 daqiiqo mowduuca uu uga hadlo meesha uu isleeyahay ka soo qaybgalayaasha barnaamijka iyo daawadayaasha umada Soomaaliyeed macna ayay u sameynaysaa waxaan marka ugu horeysa kadib waxaan sameyn doonaa marka intaa 5 daqiiqo aniga ayaa weydiin doona su'aalo mid kasta aan u soo diyaarsaday su'aal kooban oo aan isleeyahay 3 daqiiqo ay ku jawaabaan intaa kadib waxaan u furi doonaa su'aalaha bulshada inay markaa su'aalahooda ay weydiyaan waxaan filayaa waqtiga insha Allah ta'ala si uu noogu beexaamo midka ugu fiican ee waqtiga ilaaliya oo 5 daqiiqo aan dhaafin waxaan siin doonaa abaalmarin Axmed Cali Khayre بسم الله الرحمن الرحيم المبعوث رحمة العالمين وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته المسؤولين تا وماشي توقتا إذا كسو قيب قلي قفر البوحنك السلام ومقام كيسا وماشي كفر لي قبل قابل ياشنا وهم هاد علينا وفرصة دار نسي إنا دودا قيب قلنا ساكا إيا وحبادا لغشكاكي كالسوني ذا مهمدة إلا ذاهي in garsoorka ay bulshadu kalsooni ku qabto ani waxaan isleeyahay hadda mas'uuliyiinta saakaadashay inaysan sukoreynin arinta oo macnaha caqabadaha jira iyo sidii taa u sheegeen oo aan aniga filayno isdhahay xogaa waa waxba la sheegi doona laakiin aan ku farxay in si fiican ay uga hadleen dood kama taagna muhiimadda ay leedahay in aaminaad lagu qabo garsoorka
abwaankii soomaaliyeed weynaa Cabdixuud Amiina murti u leeyahay waxa ahayd qofkii cudur dilayo dawada bogsiisay hadii ay dawo bogtooto maxaa lagu daweeyaa maana markii jawaabtiina waxay noqotay dalalnimada diinta iyo dastuurka iyo xeerka hadii dabool la saaro dawo bogtootay weey aan hadii dastuurkii iyo xeerkii la saaro markaa waxa islaay garsoorka daboolkaas la sheegay haduu yimaado hay'adii loogu talagalay inay ka qaado macnaheedu mid kale jeeral political justice aan ku riisay 1961 mar soo baxay oo arintaas aad looga hadlayay ayaa waxa la yiri mukabeer wuxuu yiri hadii ay aamin darro waanaha ay ku timaado garsoorka taas waa bilowga dhamaadka bulshadaas ana waa bilowga oo bulshadaas waaye macna taladiisa markaas waxay ahayd in nidaamkaas haddii jiray inta la burburiyo qaabka loo dhiso ana markii wixii saaso kale dhacdo maxkamadda Yurub hadda ka horsaasna macna kaalinta ay ku leedahay garsoorka ku leeyahay bulshada oo aan looga maarmin maadaama ay tahay ilaaliyaha cadaaladda ma ahan Soomaali kaliya dalalka ka walwala in kalsoonida lagu qabo wadamada qaar wali waxay sameeyaan fikr aruurin ani hadda waxaan isleeyahay inay ka maqneeyo kala meeshan in xogaa la sameeyo ra'yi aruurin bal kalsoonida bulshada ay ku qabto oo Soomaaliyeed garsoorka in la raadiyo hadda tusaale ahaan dadka YouGov ka hay'ada yiraahdaan dadka British ay weydiisay kalsoonida garsoorka ku qabaan 111 waxay tiri kalsooni aad u qabtaan ku qabnaa 104 waxay yiraahdeen kalsooni oo xoga fiican ku qabnaa marka 111 ay noqdeen 111 waxay tiri wax kalsooni ma ku qabnaa wagaarsoorka 105 waxay yiraahdeen kalsooni oo aad u weyn ma ku qabno macnaheedu marka waxa wax yar badan inta tir kalsooni aan ku qabno marka waxa isla extreme labada dhinac oo 111 kalsooni ma ku qabno iyo kalsooni saaid aan ku qabnaa dadka dhahay dalka Holland oo kala hadda ka hor mar 2018 ilaa 2019 asaas oo kala iyadana kalsoonidaas la fiiriyay waxa tii 2018 2019 144 in yiraahdeen kalsoonidaan ku qabnaa 2017-2018 waxa yiraahdeen waa kortay 46 noqotay laakiin wadamadaas kalsoonida ay ka hadlayaan iyo anaga tan ka hadlayna way kala duwan tahay kalsoonida wadamadaas laga hadlaa waxay tahay mar ma keenayso in aan garsoorkii la aadin ana waa fikr on ah in kalsoonidaas ma qabo inay shaqo fiican qabanayaan laakiin Soomaaliya iyo wadamada oo colaadaha ka soo kabsanaya arinta taaga waxay tahay ana hadii kalsooni la aan ay jirto waxay keenaysaa in meel kale cadaalad loo doonto sida hadda oo dhacda waana kalsoonidu marka wadamadan oo kale waliba si gooni ah ay muhiim u tahay sababo badan ay keenin karo oo ku saleysan inta badan cilmi baaris ay tusayso shaqada oo garsoorku u qabanayo iyo kalsoonida lagu qabo hay'adaha dawladda guud ana waxaan leeyahay dawladdu waxay tahay garsoorka kaliya kalsoonida lama fiirin karo waxay qayb ka tahay nidaamka saddexda hay'adoodu waa qaybooda dawladda hadii kalsooni la'aan guud oo nidaamka dawladnimada oo hay'adaha dawladda ay jirto garsoorka kaliyiis meel oo gooniya ma joogo oo kaliyiis looma abuuri karo kalsooni ana kalsoonida waxa la rabaa in noqoto kalsooni lagu wada qabo adduunyada kale wali marka fiirisid hay'adaha oo siyaasadda siyaasiyinta kalsoonida lagu qaawa yar tahay waxa kalsooni badan hay'adaha garsoorka marka waxa ay la tahay arin isku xiran wadamada marka Soomaaliya kasoo kamid tahay oo colaad ka soo kabsanaaya ana waxa ay la tahay kalsoonida halka kaliya lagu soo celin karo waxa tahay mid oo si guud ah oo hay'adaha dawladda dhan in ay sareynta sharciigu sareeyso sareynta sharciiga maxaa ka wadnaa waxaan raacayna qaramada midoobay sharxaad ay bixisay macna afar mabda' ugu waaweyn ay jirta isla xisaabtan oo dawladda hay'adaha dawladda kuwa goonida loo leeyahay macal shacabka inay noqdaan dad oo nidaamka sharciiga u hoggaansan oo noqon ka sareynin ay qaanuunka inuu noqdo mid oo cadaalada oo si fiican loo sameeyo sababtoo ah wax walba sharciya in sax yihiin ma aha waxaan aragnay wadamo badan oo dalka South Africa oo kale oo hadda ka hor la sameeyay sharciyada ay sameeyaan oo sax ahayn oo sharci lahayn macnaheedu laakiin ma aha sax tan kale waxay tahay haa dawladdu inay dawlad furan noqoto oo wixii oo dhan saas noqdo cadaaladana marka oo garsoorkiina uu noqdo mid bulshadiina gali karto u furan oo cadaalad ana marka waxaan ku soo gabagabeeyay waxaan leeyahay kalsoonida garsoorka kaliya ma raadsan karo nidaamka dhan oo dawliga ah waa in bulshada ay kalsooni ku qabto sareynta sharciyan uu ku saleysnaado maasanta
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وما تنتهي إن نوسو دويسي كلا كان سيدوك الله وحن سلامة يا قدومية محكمة الدسرة يحير الالية قود يو مسؤولين تكالي هل كان فرية قفل بمقام كيسا يوك سلامية هاي أنا وخبير وقرصور كأي عدالة دمائي لكن أضي عبار زوجو كان عردان وماركتي كسو شقي وان ديه كرو وإي أرقني مذي دو فيل ديان كسابسن ون ملاها ليقو ياري وحن ربا هرتكو إنان شانت دقيقة وقفة إليستو إنان آدو حان وفرحي هالكو ديقة قدالكو قرانو قرصور بلشادو كو كالسون تاي إنو يهي يول وتيك سنايو قرصول كدل كينا سلديقونا واكاس سيدو هاد أحمد أشياء وادو ويدو حان أخري وربحين دير ومعاد كيريتيج وان مدحكا هانجري وارنتان كسو ساري قرصور كايو أنا بواح بدان كفا إيدي وربحين تاس واح بدان عن كبرتي وانا كلا شاكيست حير الاليه يقدوميها بلابدا وسيك غارغارهم ولا شاكيست وحاسوب بحذي maanta dadka aan isdirsanahay oo dalkan aan isku hayno waa niman shabaab leeyahay dadka kale siyaasada loolana ka dhaxeeyay maana dagaalka ma dhaxeeyo tartan iyo loolana ka dhaxeeyay laakiin dadka aan wadanka isku haysano waa nimankaas shabaab leeyahay intiina inta fadhiisa ay intaan la joogin maanta waxay ogihiin badeecada ugu weyn oo shabaab ay suuq geeyaan ay iib geeyaan oo dadka Soomaaliyeed maanta ay ka iibiyaan amni ma ahan dowladnimo ma ahan xoolo kale ma ahan dadku waxay u sheegaan garsoor aan idin hayna ka fiican midka dawladda waxayna u sheegaan garsoorkeeda inuu kan dawladda uga fiican yahay saddex waxay abood koow inuu yahay garsoor cadaalad ah oo aan reernimo iyo shakhsinimo iyo musuqmaasuq toona lahayn oo aan laga eexanin qofna loo eexanin qofna laga eexanin labo waxay dhahan go'aanka ama qaraarka ka soo baxa maxkamadeena waa ka degdeg badan yahay maxkamadaha dawladda waa suugay waxa laga yaabaa dawladda inaad maxkamadda hoose ka bilaawdo ilaa mid ugu sareys ku tagto fulin amar ay soo baxdo ka bacdi qofka ka soo horjeedo oo ka qaato wax la dhaw ka hortag fulin amar meesha ugu hooseysa isla tagtiin hadana aad jaran jarada ku laabatiin saas ay u shaqeysaa laakiin ayaga go'aanka waa soo baxa qofkii laga adkaadeena telefoon aan loo soo diraa inta u dhaxeysan waa isla naqaana labo saddexna waa midda fulinta ah oo ah telefoonkaas ah qofka loo soo diriyo dhaho go'aankaas ka soo baxay ka leex dad anaga oo dhan qaraabi ehelna la ahayn arintaas ku dhacday badeeca kale marka maanta horta shabaab ma iibiyaan hadda inay lacag aruursadaan soo kordhay oo dadka ay dhacaan oo ay suuqyada ka xirtaan sida maanta bakaaraha laga soo sheegay laakiin maadaama ay taas tahay anu waxaan u arkaa inteena kale oo shabaab ka soo horjeeda shaqo hal shaqo aan taala shaqadaas waxay tahay nidaamkan garsoorka oo aan anaga rabno inaan aan u gartagno u garnaqsano inuu kaas ka fiican yahay oo uga fiican yahay waxa ay sheegteen in ka badanba anu waxaan u arkaa xataa hadda dagaalka xabadaha ah oo shabaabka loo haysto marar badan inuu ka muhiimsanaan karo midka garsoorka ah oo hadii garsoorkeenu uu soo gaaro meel hadafka meeshaan ku qoran oo ah in bulshada Soomaaliyeed ay ku kalsoon yihiin boqolkiiba boqol lama helayo laakiin majority-ga sidoo hadda Ingiriiska ka sheegay oo kale haddaan meesha soo gaarsiin karno waxaan aaminsanahay shabaab waa ka adkaan karnaa shabaab badeecadaas ma aha kaliya markii ay iska iibiyaan lacag aad u far badan ay ka sameeyaan oo mashruuc oo lacageed waa taas horta waa shaqo annagoo dhan si wadareed noogu taala halku marka muxuu noqon karaa anuu waxaan qabaa arinta garsoorka si loo abaaro saddex meelood saddex xagal in laga abaaro xagal waa mid siyaasi ah mid waa mid maamul iyo fulin u taala midna waa mid bulshada u taala midda siyaasiga iigula muhiimsan aniga taasaa saldhigga ah waa meesha waxna ka laga sixi karo waxna laga khaldi karo midda siyaasiga ah oo hadda dalalka garsoorkoodu aad noogu horeeyay ay ku faanaan wax kale ma ahan waa in garsoorku ka madax bannaan yahay siyaasiga inuu ka madax bannaan yahay siyaasadda inuu ka madax bannaan yahay
in uusan qofka garsooraha ah maxkamadda dhexe ee sare iyo hoose ee intaba jooga uusan ka baqaynin cid aan ilaahay ahayn in ay jirto waqtiga ay ka dhamaatay shantiba inay jirto soo gabagabeynaya inay jirto hadda waxaa la sheegay sareynta sharciga sultatul qaanuun carabi lagu dhahaa ama rule of law laakiin hadda law of the ruling aa jira dadka oo waddanka u taliya waddankeenna kelima waddamo badan ay ka jirtaa horta taas inaan qaabanno tan labaad waxay tahay midda maamulkii fulinta runta waa ku ammaanan yihiin guddoomiyaha iyo xeeraalyaha iyo inta kale oo ka shaqeeya shaqooyinka ay qabteen sanadihii lasoo dhaafay oo aan dhihi kara waa lagu faani karaa waa lagu naaloon karaa wax la taaba karo isbeddel la taaba karaa meeshaas ka socda in lagu gacansiiyo la dhammaystiro dee annaga waxaan dhaqan siyaasadeed aan leenahay oo hebelaa magacaaba wax la dhahan leenahay guddoomiyihii waa fadhiyaa xeeraalyihii waa fadhiyaa qolo kale haddii carada beri soo gasho waxaa dhici karta in la dhaho niman fiican waa laakiin hebelaa magacaaba ani fiicnaantooda maxaan ku falaa annaga taasna ma khusayso nimankaa niman shaqaysta oo shaqadooda hay waaye in shaqadooda ay sii wataan oo lagu ammaano midda bulshana waa midda wacyigelinta ah oo shirkan oo kale ah oo warbaahin leh oo culumo leh oo cid walba leh in la sameeyo oo la balbalaariyo marka maadaama shantii aan waxyar ku darsaday intaasaan ku gabagabeyna oo mahadsantahay okay bismi illaahi raxmaan iraxiim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ما بعد أخوتي وأخواتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحشرف إياها مركو كوباد إن انكسو قيب قلو كل سنتين كان اللوغة هدلايو نظام كقرصور كي عدلت الصومالي سلاس ترتيد وحان ربا إن أم هاد النقو لمان intii soo qaban qaba horta marka hore dhammaan sidaad u fadhidiin qof kasta waxaan ku salaamaa maqaamkiisa marka waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan intii soo qaban qaabisay kulan sanadeedkan si gaar a waxaan rabaa guddoomiyaha maxkamadda sare mudane baashe inaan ugu mahadnaqo sababto taa asiga kahor waxaan u maleya waxaana ma jiri jirin waxa uu asiga keenay inay yaan qiyaasay hawshaa asaa qabtay sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqo xeer ilaaliyaha qaranka Sulaymaan Maxamed asigana waxaan rabaa inaan u mahadnaqo sidaas oo kale waxaan rabaa inaan u mahadnaqo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka oo magac fiican qabo oo baarila dhaho iyo ninkaas kaleeto oo asigana saaxiibkiis iyo madaxda maxkamadaha gobollada iyo saraakiisha ciidamada iyo dhammaantiin waa salaamantii intaas dabadeed waxaan maanta marka hore intaana sheegay fikirkayga rabaa inaan sheego inaan ku faraxsanahay kasoo qaybgalka shirkan sababta waxay tahay wuxuu iila muuqdaa shir oo looga hadlayo wax oo xaqiiqo ah oo dalkan iyo dadkan u baahan yihiin shir aan durbaan iyo huuhaa iyo sacab iyo marin habaabin aan lahayn oo sax ah oo looga hadlayo maslaxadii dalkan iyo dadkan aadan ugu faraxsanahay durbaankana mar dambayaan la isku arkin waxaan kaleeto aan rabaa marka inaan meesha aan ka soo gelayo aan rabaa sheego muxuu dhahay saaxiibkay cabdiraxmaan wuxuu dhahay nin odayo soo talyaanahay ninkaasina qaanuunkuu bartay laakiin qawaaniintanu waxay ahaayeen markoodii hore siyaasad loo bedelay qaanuun anigana meeshaas macalinkii siyaasaddaan ahaa marka gadaalan ka imaaha marka laga hadlayo dowlad marka laga hadlayo ama qaran dhisid marka laga hadlayo marka ugu horeysa waxaa asala in la sameeyo political institution ama political organ hay-ad siyaasadeed in la sameeyo hay-addaas marka la sameeyo waa inay hay-addaasi leedahay qawaaniin iyo xeerar ay ku shaqaynayso xeerarkaas ayaa marka sida dowladnimadu ay tahay ayaa marka qayb ka mida waxay tahay qaybta garsoorka qayb waa qaybtii sharci dejinta qaybna waa qaybtii fulinta qaybna waa qaybtii garsoorka saddexdaas qaybood marka hadaaya wuxuu sheegay saaxiibkay guddoomiye baasha wuxuu dhahay saddex baa la dhahaa buu dhahaa markaasaatee saddexaa la dhahaa u dhahay marka arrinkaas asagaa hadaaya macnuu ii sameeyey sababta waxay tahay saddexdaas hay-adood marka la suubiyo sax waaye marka hore bulshada ayaa waxay samaysaa sharci dejintuna waxay samaysaa fulinta fulintuna waxay samaysaa garsoorka laakiin marka oo saas loo sameeyo markaas garsoorka ugu muhiimsan si kale haddii loo dhigo haddaayan saaxiibadan u sheegay
awoowe iyo wiilkow dhaloo aabba ah iyo wiilkaas wiilkow dhaloo ubad ah oo saddexdooda ah oo mid uu jiro 60 sano midna uu jiro 40 sano midna uu jiro 20 sano haddii khatar timaado ninka la badbaadinaya hadday tahay nin ila badbaadiyo waa 20 jirka saa darteed saddexda hay-adood hay-adda ay tahay in la badbaadiyo waa hay-adda garsoorka iyo ay mataqaanaa iyo cadaaladda oo justice-ka macnaha waa sababtu waxay tahay markii hore oo la sameynayay dowladnimada ayaa waxaa loo sameeyey inaan la noolaa karin cadaalad la'aan markaasaa waxaa la dhahay ha la sameeyo political institution political institution kuna ha sameeyo qawaaniintii qawaaniintii keeni lahayd garsoorka iyo cadaalad marka hay-adda sharci dejinta iyo hay-adda fulinta waxaa loo sameeyey in lagu gaaro garsoor iyo cadaalad marka hay-adda sharci dejinta iyo hay-adda fulintu marka waxay noqonayaan instrument ay noqonayaan targetku marka wuxuu noqonayaa cadaaladdu noqonayaa marka saas darteed ayada u muhiimsan marka hadii la dhaho saddexda hay-adood waxaa ugu dambeysa macnaha waxay ugu dambeysaa inay tahay midda ugu fiican oo la hiigsanaya macnaha ayadaa taadgida macnaha taasina waa taasa waxa kaleeto oo ayadana farxad ah in maanta halkan aad loo cadeeyey oo qof dambe oo soomaali ah aanu mugdi ka geli doonin ay isku raaceen xeer ilaaliyaha qaranka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare oo ah in nidaamka cadaaladda iyo garsoorka ee soomaaliya aanu hana qaadi karin sababtuna waxay tahay qawaaniinta iyo waxa lagu shaqeeyo waxaa la qoray 50 sanadood agagaarkeeda ama markii u dambeysa 74 ayaa la qoray waxaana qoray nimankii asgarta ahaa oo ayagu shaatiga dowladnimada isku cabiraayey qofkay rabaan soo qabo maxkamada ayagu leeyihiin ku xukun isgola buluusyagii haddana waxaas intana anfici waayeenoo daaqadda ka tuurnay ayaan waxaan qaadanay nidaam cusub oo ah federaal marka waa u jeedaa leeslama jaan qaadi karo marka way iftiimiyeen in fact shaqada loo baahan yahay inay qabtaan siyaasiyiinta soomaalidu dowladnimada soomaaliya halkay jirto farta ay ku fiiqeen marka keliya kama aynan hadlin nidaamka garsoorka iyo cadaaladda iyo caqabadaha naga heesta ee waxay noo sheegeen qaran dhisidda soomaaliya meeshay jirto qaran dhisidda soomaaliya marka waxay jirtaa in si dowladnimadu u dhisanto dastuurka la dhammaystiro dastuurkaasoo ah ummul qawaaniin the mother of laws waa in la soo dhiso macnaha meeshaas la soo dhiso kadib hay-addii sharci dejinta saxa loo sameeyo kadib hay-addii fulinta saxa la sameeyo kadib la sameeyo hay-addii garsoorka saxa la sameeyo oo higsiga ah marka hadday sidaas tahay marka waqad inta laakiin waxaan u maleeyaa waxaan ka cabsaa inay igifto abaalmarinta laakiin waxaan rajaynayaa in abaalmarinta ay igifin saad darteed makarofonka waa wareejinaa kasoo qayb galkeena aadan ugu faraxsanahay Dr. Baashe iyo Dr. Suleiman they did good job thank you very much and we love you so much بسم الله الرحمن الرحيم قدوميها محكمة الدستور حرياليها قد قدوميها السيدة حسن أوشا مقع في عن الرعفان قدوميها شمام القبلة دي محكمة الدستور كوو ذا دحاء يكوو ذا كوو ذا أه مرتي شرف كرمان وسلام انتهين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نمان إيقا وذا أفتهان سنبا بالله ما ركتا مركا wixii ay reebeen umbaan ma aragtaa ayaan oran doonaa horta marka ugu horeeyda aad iyo aad ayad mahadsantihiin abaabulkan shirkan iyo soo bandhigida sanadkiin dhaafay wixii hawl la qabtay iyo waxa lagu fikirayaba anigu waxaan ahaa nin sharci darro lagu xiray 2 sano marka la yiraahdo sharcigii hore lagu shaqeynaya waxaan moodayaa in 20 jirow la ii celinayo marka way fiicnaan lahayd inaanu marka ugu dhow ee suurta galka ah inaynu sharci wadankan aanu yeelano anigu marka maadaama aan hawshaas xariga soo maray anoon ogeyn waxa la igu xiray baan 2 sano 20 bilood baan ku xiraa marka hadii sharci lagu noqonayo waxay ahayd in lagu noqdo kii ka horeeyay oo xoogaa aad mooday inuu ka khafiifsanaa saas bay ahayd marka dareenkaygu aniga dhinacaas ayaan ka fiirinayay
marka aan u soo hadlo howlaha bulshada rayidka iyo hay'adan madaxda ka ahay oo arrimaha bulshada iyo wacyigelinta ka shaqeysa, horta kalsoonida shacabku waddan dagaal soo maray muddo dheer ku soo jiray kala qaybsan weli dagaalkii ka socdo waxa weeyaan way dhaawacan tahay, way qaybsan tahay. Ma aha wax oo ma aragtay hal mar lagu soo noqon karayo. Axmed, Dr. Axmed aan ku raacsanahay waxa waaye kalsoonida garsoorka kaliya lama fiirinayo, dowladdii baa lagu fiirinayaa, booliiskii, nabad sugiddii, madaxdii, wasaaradihii, garsoorkii, waxaasoo dhammaan lagu fiirinayaa. Waxaas oo dhanna dadka adeegay u baahnaayeen ma bixinayaan. Marka inaan garsoorka lagu kaliya lagu koobin ee kalsoonida shacabka waan la qabaa ra'yigaas. Marka ra'yigu qaybsan yahay kalsoonida dadku oo waxay u qaybsan tahay saddex garsoor baan leenahay. Midkan maxaa mataqaana dawliga ah, midkii dhaqanka, shareecada Islaamka ayaan leenahay. Dadku waxay haystaan marka fursad ay ku kala doortaan saddexdaas. Gudoomiye Baashi si fiican u sheegay, kaasi waxa weeyaan waa ka kharaj yar yahay, midka dhaqanku, midkan dawliga waa ka kharaj yar yahay. Marka xaggaasna waa loo badan yahay, shareecada iyo culummadana waa la aadaa, weliba dhinaca ganacsiga xoog baa loo aadaa. Arrintii wasiir caynta ka dhawaajiyana iyaduna meeshay ku jirtaa. Marka horta, marka aan ka hadlayno kalsoonida dadku mid meel ku xiran ma aha. Dhinaca kale oo kalsoonida shacabka dhaawacayda waxa waaye, anigu markii Dr. Maxamed Xaaji baa invitation-ka ii keenay, marka laba su'aaladood ayaan waxaan weydiiyey, midna dad meel joogay oo 11 ahaa, midna waxaan weydiiyey miidiyaha ayaan raggii aan aqaanay badankoodan weydiiyey. Midda aan miidiyaha weydiiyey waxay ahayd war barnaamij joogto ah oo ka hadlaya garsoorka Soomaaliyeed ma sii daysaan. Badankood waxay yiraahdeen ma sii dayno. Qoladii ugu fiicnayd waxay yiraahdeen sanad ka hor ayaan dhowr jeer sii daynay. Marka halkaas waxaad arkaydaa garsoorka qorshe ka socda oo wacyiga dadka lagu barayo garsoorka ma jiro. Arrinta kale oo labaad waxay ahayd dadka 11-ka waxaan weydiiyey, marka garsoor Soomaaliyeed maanta lagu yiraahdo dacwad geysanaysa maxaa maskaxdaada ku soo dhacaya? Waxay yiraahdeen waxa maskaxdeenna ku soo dhacayda lacag. Sida marka la yiraahdo qof hebel ah is sharaxaya la dhahayo horta lacag ma haystaa, maxkamad baan kiis geysanayaa, marka la yiraahdo waxa nagu soo dhacay yiraahdeen lacag baa ku soo dhacaysa. Su'aashu waxa weeyaan imisa lacag haysata? Marka haddii aan halka aado, anigu waxaan dhihi lahaa gudoomiye Baashina waan ugu hambalyeynayaa in la joojiyey $200 oo kiiska lagu furanayo, waayo dadka furan karaahi way yar yihiin. Dadka furan karaahi aad bay u yar yihiin. Arrintaasi waxa weeyaan arrin mudnaan gaara u leh dadka aan awoodin in ay $200 kiis ku furtaan. Dadkaas ayayna u badan yihiin dadka dhiban. Midda kale oo arrinta meesha ku jirta waxay ila tahay, marka wacyiga dadka la rabo in la sameeyo waa inuu jiro manhaj oo madani ah oo dadka lagu wacyigeliyo. Haddii kale waxay noqonaydaa lixdayadan meesha fadhina qofba inuu si dadka u wacyigeliyo. Waadna ognahay waddanku waa kala qaybsan yahay, dagaalaa ka socda, muxuu ama taqaanaa siyaasaddu iskuma duba racna. Marka waxay noqonaydaa, waxaan barabeydaa inaan qaado hadiyada aan qaatee waa hagaag, waa soo gooynayaa. Marka waxaan dhihi lahaa ugu gabagabada, hawsha aad haydaan waa hawl fiican, laakiin ha lagu daro dadka dhiban in la dhagaysto, cabashadooda in lagu xisaabtamo, ajendaha lagu darsado. Arrintaasi waxa weeyaan garsoorka, kalsoonida dadka iyo xiriirka ka dhexeeya garsoorka wax weyn bay ka taraydaa. Laakiin haddii aynu ku ekaano meelahan oo kaleeto, by the way, shirkan aad u wanaagsan yahay, laakiin meesha lagu qabanayo ayaa waxay u dhimaysaa maaragta qiimihiisa xoogaa. Waxaa fiicnaan lahayd magaalada bartamaheeda meel inaan noo xirta anon meeshaas aan ku shirno. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan umaleynayaa qof aan warqad la siinin idinkuma jira somaan.
haddaan intaa ku deysto aan mikrofon ku cesho anaa iskale soomaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Mawduuca shirweynaha markaad fiiriso, sidee garsoorka kalsooni dadweynaha uga heli karaa haddii la iswarsado? Waxaan malaynaya waxaan kusoo koobi lahaa laba qodob baan kusoo koobi lahaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay kalsooni garsoorka wuxuu ka heli karaa marka dadka ay u arkaan inuu yahay garsoor madax bannaan inuu yahay. Madax bannaanidana sida aanu u naqaano ay tahay, wuxuu ka madax bannaan yahay faragelinta dowladda, wuxuu ka madax bannaan yahay faragelinta dad sumcad leh dowladda ku jira ama ganacsi leh ama maxaan ku rahdaa qabiil leh oo go-aanadii garsoorka uu gaari lahaa saameyn ku yeesha. Markuu ka madax bannaan yahay garsoorka, wuxuu noqonayaa garsoor kalsooni lagu qabo. Waxaa kaloo kalsoonida dhalinaya shaqo fiicnaanta garsoorka, hufnaantiisa, musuqmaasuq la'aantiisa, iyo sida uu nidaamkiisa degdeg cadaaladda uga gaaraya qofka. Qof kastana iridda ay u furan tahay oo dadna ayna sahal ku helaynin, dadna aynan ahayn meel aynan soo geli karin, mataqaana sunaya. Yacni 200 oo la sheegaya hadda marka la fiiriyo waa lacag yacni aan qof kasta uusan heli karin. Micnaheedu waxa weeye haddaadan 200 heli karin haddii la yidhahdo sidii lagu fikiray, micnaheedu waxa weeye garsoorka wax kuma lihid, mataqaana. Marka waxyaabaha oo kalsoonida dhalin kara kamid tahay. Ana waxay la tahay annaga hadda meesha waxaan ku fadhinaa qayb ka tirsan bulshada rayidka, waa aqoonyahanadii baan nahay. Laakiin waxaa jira dad wax badan ku kordhin lahaa, doodaan ku kordhin lahaa, xoog fara badan oo ahayaan ku kordhin lahaa, noloshooda waxay kala kulmeen ku kordhin lahaa. Dadkaas ayaa fiican garsoorka inuu mar walba xiriir la leeyahay oo iyagana loogu talagalo madallo lagula kulmo. Maarta madasha dadkaas lagula kulmaaya uma baahna meel saan oo kale inay ahaato, meel kamer ay taalla uma baahna, miidiya meel joogto uma baahna. Waxay u baahan tahay meel xiran. Haddii garsoorka uu ka walwalaayo kalsooni inuu soo ceshado, waa in uu liqaa eedaha loo soo jeedinayo, dadkana ay si furan u sheegi karaan. Yacni kalsoonida ugu weyn oo garsoorka u yeelan karay ka mid tahay in loo arko inuu rabo inuu isasaxo, uu hagaajiyo, markaana dadkay ku dhiiranayaan inay wax ka sheegaan. In intaa wax la sheego garsoorkana uu isku dayo inuu isdifaaco oo mid walbaba uu meel saaro, horumar ma lagu gaari karo. Horumarka waxa lagu gaarayaa waxa weeye in garsoorka yidhaahdo qodobkaasi intaa waan dadaalnay, intaana waa naga maqan tahay. Waxaan qabaa intii la soo socday garsoorku dadaal badan buu sameeyey iyo madax bannaanidiisii wixiis markaan fiirso. Mar waxaa jirtay guddoomiyaha maxkamadda sare oo la leeyahay waa rugnigii saddexaad, la leeyahay ugu sarreeyey, uu madaxweynaha iska xiranayay, daakhalka la dhigaayo, ninkii maxkamadda goyn lahaa isaga laftirkiisa daakhalka la dhigaayo oo laga berberyaalo lahaa war soo daa, mataqaana, madaxweyne laga berberyaayo, laga soo deynayo. Maarta hadda waxaan ku jirnaa waqti guddoomiyaha maxkamadda sare iyo dowladda cusub oo dhalanaysa ay isku xiran yihiin, oo dowlad walba ay keensanayso guddoomiyaheeda ay keensanayso. Waxyaabaha la rabo in laga baxo middaasaa ka mid a oo dhalin karta kalsoonida dhalin karta. Maarta waxaan malaynaya shirweynihii ugu horreeyo la qabtay wuxuu 2013-kii. Kan waxa uu daba socdaa, kaasu daba socdaa. Waxaan akhrinayay warbixintii ka soo baxday. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in la helo guddiga adeega garsoorka. Waxaa ka soo wareegatay 8 sano, ka soo wareegatay 8 sano, weli waxaan la xarbinaynaa in aan helno guddigii maamuli lahaa garsoorkeenna, madax bannaanidana siin lahaa oo runtaa siin lahaa. Marka waa waxyaabaha ugu waaweyn oo aan idinku adkeynayno leenahay waa in la ilaa in maxaan ku rahdaa ay sida ugu dhaqsiyaha badan loo gaaro. Bulshada rayidka qayb fiican waxay ka tahay dibudhiska dowladnimadeena, dhig qayb ka tahay. Yacni caalamkana marka la fiiriyo, rugniga dimuqraadiyeynta nolosha marka la fiiriyo, 3 qaybood oo waaweyn baa la saaraa. Mid waa dowladda, mid waa ganacsiga, midna waa bulshada rayidka. Dowladda markaan leenahay waxaa isku jira laamaheeda saddexdaaba, hal meel bay ku wada jiraan. Marka dowladda qaybaheeda kala duwan oo dhan waxay u baahan tahay bulshada rayidka inay mar walba xiriir la yeelato, waxna laga dhagaysto. Waxaan aada ugu faraxsanahay shirkan hadda meesha ka dhacay inuu aada u fiican yahay. Laakiin sida hadda goobta keliya ma ahan waxa khaldan, dadka jooga xitaa khaldan. Inteenna waa inteenna islahaydoo maxaan ku dhahdaa waxay isu sheegi karta wey. Maarta waxaa iridda aan ka soo gelin dadka maalin walba u baahan garsoorka, u baahan
maxkamadaha u baahan dhibka kala kulma. Waxaan jeclaan lahaa marka madaxweynaha guddoomiye in aad tixgeliso in madal gaar ah oo aan public ahayn dadkaasi loogu yeero bulshada rayidkana qayb ka qaadan kartaa madasha noocaas kale. Waad mahadsantihiin. Ka qaybgalayaasha doodan aad iyo aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Hadalkooda wuxuu ahaa hadal runtii biyo kama dhibcaan ah, waxayna muujinaysay inay u qalmeen runtii inay bulshada Soomaaliyeed inay la hadlaan mowduucana inay ka hadlaan. Sidaa marka hore sheegay, mid kasta oo ka mid a baanalka fadhiga dadka akhyaarta fadhida waxaan u diyaariyey hal su'aal. Marka aan qiimeeyo waqtiga oo salaadii ay nagu soo dhowdahay iyo bulshada oo xaqa leh, su'aalahaas waa ka tanaasulay inaan weydiiyo. Laakiin marka su'aaluhu ay dhammaadaan ayaan waxaan siin doonaa mid kasta inuu kelmad uu ku soo gabagabaynayo ka qaybgalkiisa inuu qaato. Marka jaaniska waxaan siinaynaa marka fursadda ka qaybgalayaasha si ay su'aalahooda u weydiiyaan. Waxaana ka bilaabi doonaa dhinacan midigteeda ah magacyada, maadaama aan aqoon ninkaas farta taagaya. Haddii aan idhahdo yaan lay qabsan, okay, haye ninkaa dhinaca ugu xiga adiga weeye. Ha ha, kala siiyo dadka. Mikrofonka ula degdega. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Magacaygu waa Axmed Cabdi Caynab. Waxaan ahay wariye sanad 2012 ilaa 2014 ayaa waxaan qabanayay program la yiraahdo Xeerka iyo Xukunka oo looga hadli jiray waxa hadda halkan ka sheegayno oo ka bixi jiray idaacadda Goobjoog. Marka waxyaabihii aan programkaas ku ogaaday waxaa ka mid ahaa in aanay bulshada Soomaaliyeed waxbaba ka aqoonin proseska loo maro maxkamadaha iyo garsoorka. Marka koobada halkaas waxaan xoojinayaa marka sheekada ahaa maxaa ku raadaa wacyigelinta bulshada. Waxaa laga yaabaa in waxyaabaha xunxun bis maxkamaduhu qaladaadka ay sameeyeen keliya inay bannaanka u baxaan, laakiin waxyaabaha wanaagsan ee ka dhaca garsoorka inaan cidna ka warqabin. Marka taas waxaan filayaa xeer ilaaliyaha iyo maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda sare labadu way joogaan, doorka ma garanayo doorka ay ku leeyihiin outreach-ka iyo bulshada in la baro shuruucda iyo proseska loo maro maxaakinta. Aad baa u mahadsan tahay wariye. Hal qodob kale su'aalna qofku uu jeedin karaa faallana uu bixin karaa, laakiin waa inay 2 daqiiqo dhaafin si waqtiga noogu filaado. Waayahay. Haddii aad su'aal qabto waxaad weydiinaysaa qofka magaciisa ayaa ay ku socoto ayaa toos u sheegaysaa. Waana dad khubara ah oo su'aashii la weydiiyey waa ka jawaabi karaan insha Allah. Marka taas waxaan rabaa horta inaan muujiyo wacyigelinta ku saabsan oo dadku inaysan waxba ka warqabin in badan oo shuruucda ku saabsan. Qodobka kale cidda kaa dambaysa jaaniska sii marka. Aad baa u mahadsantahay wariye. Haye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqaadir Daar Salaad. Waxaan ahay madaxa sharci heshiisyada jaamacadda ummadda. Waxaa jir mabaadii caalami ah oo maaragtay garsoorka laga rabo in maaragtay ka muuqdo oo afka qalaad lagu dhaho Bangalore Principle. Waxaa aas-aas u ah mabaadiidaas madax banaani, isla xisaatan iyo sinaan iyo kalsooni. Haddaan ahay marka Soomaali, maxaan ku darsanay mabaadiidaas? Waxaan ku darsanay 425 garsoorkeen in laga daayo 425. Qof kasto garsoore ama guddoomi wuxuu rab ahaado in aan 425 lagu magacaabin oo maaragtay nidaam iyo habraac oo procedure oo soo maro cadaaladaas 425 in laga daayo. Caqabad ugu weyn oo maaragtay garsoorka haysata waa fulinta xukunada. Runtii fulinta xukunada
waxay basic u tahay ama waxay muhiim u tahay xukunka. Markii sayidina Umar radiyallahu an oo la hadlay Abu Musa Ash'ari wuxuu dhahay xukunka agaaris waxba ma taray hadii aad fulin la soconin, waxay basic u tahay fulinta waa aad muhiim u ahba. Marka arintaas shir kasto garsoorka ka mid ah ama annual conference aan wax inta badan lagu soo celiyaa fulinta. Fulinta waa muhiim. Aad baa maasan tahay. Point fiican baa taabatay. Dhinacaan aan ku xijinayaa waa aqaanaa qofka ugu soo horreeya Cabdirasaaq. Bismillah. Magacayga Bashiir Cabdi Maxamed ayaa la dhahaa. Mikrofonka uga dhowaatahay hore u soco. Waxaanu ka hadlaynaa waxay tahay inaan helno garsoor lagu kalsoon yahay. Waddankan waa waddan islaama, dadka yacni dadka degan ay yihiin dad islaama. Maxaa Soomaalidu waxay ka dambaysaa culimada waaweyn oo yacni daraasaysa cilmiga ama diinta islaamka fiirisa. Hal wadaad oo kamida wadaadada ay ixtiraamaan kama shaqeeyo garsoorka. Waana isaga ninkii xaqa yaqiina in lagugu kalsoonaadana waxay ku xiran tahay inaad cadaalad tahay. Inaad cadaalad noqotana waxay ka dambaysaa inaad barato cadaaladda. Marka see loo raadinayaa qof lagu kalsoonaan karo iyadoo qofki lagu kalsoonaan lahaa aan meesha la geynin, sidee lagu helayaa? Su'aashaas ayaan qabaanay. Aad baa umaadsan tihiin. Ninkan Cabdirasaaq si su'aalahay sababtan u daayay waxaan ogaa inay idinka idinka dhex imaanayso. Intii hadda aan qortay kulli dadka hadlay ayaa yiri. Aad baa umaadsan tihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dabcan waxaa wataa laba su'aal, waxaana weydiinayaa hadduu Ilaah yiraahdo halka soo koo xasan mid aan weydiinayo tan kugu muhiimsan. Tan ugu soo hormartay aan ka dhawaajiyay ayaan rabaa inaan weydiiyo oo Barsoor Xasan Sheekha. Dabcan wuxuu ka dhawaajiyay hadaayo uu sheegay separation of power, waxaa loo yaqaanaa awood qaybsiga, ayuu ka dhawaajiyay barsoorka u mahadsan yahay. Si aan ogsoonahay annaga waddankeenna hay-adaha yani saddexda hay-adood ee dowladda ugu weyn, waxaan ogsoonahay inaysan jirin yani wax dhinac inay hadda Soomaaliya u janjeesho awooddeeda oo xagga laga yaabaa golaha wasiirada inay u janjeesho awooddii, waxaa laga yaabaa garsoorkii inuu ka awood badan yahay xagga dhinaca yani golaha wasiirada ay ka awood badan yihiin. Marka cadaalad aan madax bannaani garsoorka ma gaari karaa iyadoo balansi aan la helin. Su'aashayda halkaas ay ku socotaa. Su'aasha kale haddii la ogolaan lahaa waa aad ay u yartahay update qawaaniinta Soomaaliyeed ma ahan. Yani 1905-tii 1973-dii ayaa qawaaniinta la dejiyay. Marka saddex ma khayr ay ku socotaa? Aad u maadsan tahay. Aad u maadsan tahay labada su'aalood ii qora oo Professor Cali ii ku socota iyo Dr. Axmed Khayr. Hal su'aal baan ku dareynaa oo ah geeskaas ninka ugu soo horeeya Zakariya, waa su'aashaad markii hore dhiibatay Janiska cid kale siinaynaa ninka ka dambeeya oo gacan taagaya. Bismillah wasalaamin panelka. Dabcan arintii qodobada khudbadii hore lagu sheegay waxaa isku xirteen dowladnimada iyo cadsoorka oo in dadku ku qanco adeega garsoorka macaamiisha waxa u ah shacabka. Marka shacabku dabcan midaan sii tuuri kara waxa inaysan ku qanacsanayn in waddanka hadda waxaan ognahay in doorashooyin ay ka socdaan, inse u socdaan arsi amuuraysan oo dee aan caadi ahayn oo waxyaabo yaab leh baa ka socda, iyadoo laftirkeeda cadaaladda doorashada in waxay saameyn ku yeelan nimada shacabkuna dabcan waa arkayaa. Marka bal waxaan rabay inaan idin weydiiyo jihada aynu u socono dowladnimadeenu. Cabdiraxmaan wuxuu sheegay inay atoorayaal kale jiraan oo nidaamkeenu kula tartamaya, inaga laftikeenu nidaam caalam kaleenu dowladnimada ku xirnay. Marka jihada aynu u socono matay jiho inay soo jiidato dowladnimada aakhirkana keenta garsoor lagu qancamo tahay, mise waxay
saluu wadanka baynu maxsaliyana way sii dheeraan jihadaynu socono maasanta aada u maasanta axmed shire waxaan siinaynaa maadaama aan hadda shanta mas-uul aan su-aalaha loo qaybin oo su-aalaha la weydiiyey ciddii su-aasha la weydiiyey markaa ka jawaabto si aan wareegga labaad u bilowno bismi illahi raxmaan raxiim maana waxaa la yidhi waxaan ka hadashay arrinka sharciyada waqtiga hore la qoray mid ma u malaynaa inay dhib leedahay sharciyo adduunyada waa looga dhaqmaa 1700 iyo xoogaagii 1800 la qoray ana haddii ay waqtiga la soco karaan ana ilaa hadda way jiraan wadamadan oo hadda kuma looga oo kiisaska macnaha kiis looga isticmaala kiisas oo waxaa lagu saleeyaa mar hore 200 sano iyo ka hor ah 300 sano maana sharciyo oo waqtigii hore la qoray ayaa lagu wada dhaqmaa taas dhib ma uu arko haddii la soco karto nidaamkan cusub iyo maxaa la dhihi jiray dastuurka hadda anaga aan samaysanay oo macnaha maadaama sharci uu sharci hore yahay hala tuuro macnaha ma u malaynayo in saas si guud loo dhihi karo way jiraan qawaaniin badan oo aan la soco karin maxaa la dhihi jiray sharciga hadda hadda maalmaha dhaweeda dhan waxaa laga hadlaya hadda tusaale ahaan hay-adda sirdoonka oo kale ana sharciga ay ku dhisan tahay markay akhrisid 1970-kii soo baxay macnaha awood wuxuu siinayaa in dastuurkii ka hor imaanaysa qodobadeeda dhan qofkii raba la xiri karo qofkii raba wax ugu samayn karaan maxkamadda badbaadada dadka loo gudbiyo meel abiilna aysan jirin golaha sare kacaanka bis uu leeyahay inuu ka hadli karo macnaha hadda marka nidaamka aan qaadano kale ma la soco karto qawaaniin sidaasoo kale way jiraan oo tusaale ahaan aan dastuurka hadda iyo wacyiga hadda la soco karin kuwaasna bedel inay u baahan yihiin qaar waa jiraan tusaale ahaan yar oo hadda tusaale ahaan ani waxaan ka shaqeeyay sharciga qaxootiga kale dib loo qoro macnaa isaga dhan 7 qodob uu ahaa beach oo 7 qodob bis ah oo aad u kooban sababtoo ah dowlad xoog leh wax fulinaysay ahayd laakiin in la ballaariyo taasoo kale waa la ballaariyay marka aniga sharciga waqtigiisa iyo dhib badan ma u arko maxaa la dhihi jiray arrinka hadda 4/5 waxaa isleeyahay lama weydiin su-aasha faallay ahayd laakiin inaysan iskeed ahaan dhib u ahayn qofka in ummadda inay iska wada dhex arkaan nidaamka laakiin qofkaas laga soo xulaa inuu noqdo qof u qalma meesha la geynayo taas ayaa muhiima anigu su-aalu hadda weydiiyey ninka ugu dambeeyey saaxiibkay axmed oo ku saabsanayd doorashada iyo cadaaladeeda waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho waxa socda inay cadaalad darro yihiin qof kasta u jeeda qof maanta inta soo istaago ku dhahaa waxaan wax fiican waaye anuu ma arag Einstein ninka la dhihi jiray Albert Einstein laga sheegay haddaad wax ku celcelis ood ku celcelis oo ku celcelis oo natiijo ka duwanaa ka fisho waalida qayb ka mida waaye horta natiijadii aan arki jirnaa noo soo bixi doonta ayaan darada meeshaan noo fadhiisaa waa saas berri su-aalaha marka hadday aan isweydiinayno ahayd warseen nidaamka cadaaladda u saxnaa qof xildhibaana oo 300,000 ay ka soo baxday iyo qof madaxweynaha oo $2 million ay ka soo baxday oo annagoo dhan aan raalli ka nahay proceskaas oo aan daawanayno aan meeshaan imaanayo adiga waxaa ka hadlaysid cadaaladda horta xisaabta kuma jiraan marka hadda as a society waxaan u baahannahay horta meel inaan iska qabanno tan waaba nagu dhacdee meelay hadda waaba nagu tagtee marka wax uun si naga noqdaan anuu waa isleeyahay in doodaas in la furo loo baahan yahay la dhaho aan meel ku joojinno natiijadeedana ay ka soo baxdo dalkan wuxuu dalkan meeshuu ka wareeray waxay ahayd doorasho la boobay 69-kii madaxweyne cabdirashiid cali sharmaar ka allah yarxamu taasoo u dhintay afgembigii askar inay 21 sano na haysato taasay ka timid dagaalkii sokeeye taasoo ka dhashay tiyaan horta ku joognaa marka cadaaladda la sheegay horta taasaas la dhig waahay ayada inaan soo saxnaan u baahanaa maadsanta okay bismillaahir rahmaan rahiim hadday markaan mikrofonka dhiibay as saaxibkay cabdiraxmaan kisto hoos iga toorano kulaha waxaan dhahay mugtahay durbaanka iyo sacabka iyo huuhaadaha laga baxo adaaba doktor oo adaa wado dhaha kulaha marka waxaan rabaa inaan sababta hadaaba durbaanta ma sababta yaroon ku sheegay cabdiraxmaan oo very interesting Soomaaliduna ha maqasho waxaa jira maxkamadaha ayaa waxaa ka banaanaaday shaqo ardada aan wax u dhigo arday kamida ama ardayad ayaa imtixaankii ka qayb galay
waa baasay ama waa baastay. Kadib maalinta baan kulan, waxay ii sheegtay ama wuxuu ii sheegay inuu maxkamada shaqo keen. Waxaan weydiiyey xildhibaan miyaa ku geeyey? Maya. Oday dhaqameed miyaa ku geeyey? Maya. Seed wax yeeshay. Imtixaanaan galay, short listyaan galay, haddana mid kalaan galay, short listyaan galay, waa la qaatay. Sanadkan sidaas yaa Soomaaliya ka filanaa. Intaasaa horta aad durbaanka ii dhigtay. Waana ku mahadsan yihiin maamulkan cusubaana aana iska lahay. Marka intaas waa muday. Taas waa taas. Waxaa jirta sheeko ayaa jirta oo nin la dhaho Bashiir oo sheegay aniga yani si oo scientific ah research uma sameeyo, si cilmi baaris rasmiya ma sameeyo, laakiin dadkaa iska weydiiya magaaladan oday dhaqameedku loogu kalsoonida badan yahay yaa waayo, magaaladan ganacsadaha loogu kalsoonida badan yahay yaa waayo, magaaladan sheekhuddiinka oo loogu kalsoonida badan yahay oo dadku ay haddoo wax u sheego oo dhaho waxaan waa sax waxaan waa khalad ay aqbalaan yaa waayo. I did my own just investigation. Dadku waxay isku raacsiin oday dhaqameedka asiga dibaan u dhiga, ganacsatada dibaan u dhiga, laakiin waxaan maanta idin sheegaa sheekha anoo ninkaas u sheegay. Dadku waxay leeyihiin magaaladan haddaad rabto inaad diin sax aad heshid oo jawaab sax aad heshid oo wax sax lagu sheego, sheekh la dhaho Sheekh Maxamuud Cariif aa sheekh hal. Sheekh Maxamuud Cariif maxkamadana ma joogi. Marka arrinkaas isagaa fiiraha loo yeesho waana sax. Dadku garsoorka waxay aqbalayaan markay garsooraha ku kalsoon yihiin. Taas waa taasa. Arrinta kaleeta oo wadaaya sheegay awood qaybsiga ma sheegina, waxaan sheegay siduu ii sheegay Cabdiraxmaan uu tafxiyey kala qaybinta awoodday ahayd. Marka kala qaybinta awoodda haddii sida caadiga ah haddii marka u horeysa waxaa la sameeyaa dadkaana sameeya bulshadaa sameysa sharci dejinta waana hay-adda wakiilka uga ah dadka dowladnimada. Kadib iyaduna waxay sameysaa fulinta, fulintuna waxay sameysaa garsoorka, kadibna garsoorka ayaa dadku u adeega dowladda iska leh. Saasaan u jeeda. Laakiin arrinta literally muhiimka waxay tahay oo naga hoos baxaysa Cabdiraxmaan aa sheegay in lagu celiyay waxba tari mayso. Ninkii dhahay kumuu ahaa, wuxuu dhahay cadaaladda doorashada xad Soomaaliya tirada hal buuli ah nirig xalaala ma dhasho. Intaad xildhibaan qaldan doorato oo madaxweyne qaldan kuu doorto oo madaxweyne qaldan uu ku magacaabo guddoomiye qaldan, hadhowto guddoomiyahaas cadaalad ha weydiin si ay kuugu saxanto. Marka hore wakiilka dadweynaha oo dowladnimada wakiilka kaaga ah waa golaha shacbiga, golaha shacbi oo saxa soo sameey oo wakiilkaaga noqda dowladnimada. Haddii aad weysay hay-ad fulino saxana heli maysid, garsoor saxana heli maysid. Sidaas darteed garsoorka hadda jira in la ammaano moogii lamaba eedeen karaba. Sababtu waxay tahay maxaa lagu eedeeyaa? Dib u raac. Marka Soomaaliya haddaan nahay si aan u dhisno dowlad, waa inaan sameyno gola shacbi. Dhibaatadeeduna waxay ka bilaabatay 69-kii soo sheegay Cabdiraxmaan. Doorasho qaldan waxay keentaa xukunkoola kala xoogo, xukunkoola kala xoogo wuxuu keenaa dulmi siduu sheegay Khayre. Khayrena haddii saas ay dhacdana waa la isku dilaa ama waa la isku xiraa sida uu sheegay Shirwac. Marka meesha saxda oo ay tahay in la saxo waa doorashada, ee doorashada aan saxdo. Waa mahadsantii. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin bulshada kasoo qayb gashay shirka iyo akhyaarta aqoonyahanada waaweyn ee ka qaybgalaya doodeena. Waxaa halka ka soo baxday meelaha ay ka imaanayso kalsooni darida oo hadda carabka lagu dhuftay waxaa ka mida qaabka loo magacaabayo garsoorka, maqnaanshaha golaha adeega, shacabka Soomaaliyeed dhaqankiisa laftigiisa, arrimaha doorashada iyo khaladyada ay galayaan dadka siyaasadda iyo wixii la mid ah. Marka waxaa laygu codsaday maadaama waqtigu kooban yahay in wareegii labaad iyo kii saddexaad aan bulshada ugu talagalay in aan halka ku soo jeejino
haddana aan faallo yar maadaama madaxda garsoorku ay nala joogaan in ay si kooban xeeraaliyaha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ay kelmad yar ay ku daraan kadibna aan sidaa ku soo xirno oo aan mahadsantihiin. بسم الله الرحمن الرحيم ان بانل كشرفت لو ما سنهي ان وحان رنتي كفرح سنهي ان حبين كسو كميدا بانل كاس انو توبيك لو ديبي دينعا وكيف تيمي مهم نوها توبكا توبيكا ان لغا شيكيني ان وحا ان جعلاد ان لو ارمود ان aan faale yar ka bixiyo arinta koowaad waxa weeye arinta la xiriirsan garsoorka shaqaalaysiintiisa oona dadka ugu waxa ka dhex yeeray qaybtood arimihii ka sheekeeyeen 4.5-ka garsoorka intaan joognay aniga iyo gudoomiye baashi waxa la shaqaalaysiiyey oo shaqaale rasmiya qaybtoodna noqdeen qaybtoodna haddeer prososkii mushaaraadkooda dhammaystirkooda u dhiman yahay laakiin la magacaabay 110 qof oo shaqaale ah 40 garsoore 50 kaaliye iyo 20 xeer ilaaliye waa xamar xamar baan ka hadlayaa macnaha kama hadlayo gobolada kale boqol iyo tobanka qof oo la shaqaaleysiiyey qaybtood hadda waxaan filayaa shirkan way fadhiyaan qof ka mid ah bulshada Soomaaliyeed hooyo aabe adeer wasiir adeer xildhibaan walaa qof kaleeto oo ehel iyo qaraabo laha walaa macalin walaa mid jaamacadeed oo qayb ka ahaa in proceskaas dadkaas ay ku soo baxaan ma jiro haddii uu media u baahdana dadki oo interview gareenka haday soo helaan xildhibaan hebel baa isoo ikeena meesha hadduu soo haday soo helaan warkeena accountability-gis anaga qaadanayna ay gudoomiyaha arinta markaas aan leeyahay waxaan ula jeednay hal arina sida caadiga ahayd oo baatrinka la yaqaano oo ahayd in baasha reeraha loo tixgeliyo oo dadku qaybtood u heystaan moogta in laga wada muuqdo reerku soo wada galaan is fine laakiin garsoorka marka la joogo wariyaha specialized waxaan ku u baahanahay uma baahniyaana daweyn kara ila ilaaj way meeshaan dad baa lagu daweynaya yaana daweyn kara u baahanahay oo dawadan ka qayb qaadan kara ilaa oo may kuntum qof isku beela qaataan laakiin ha noqdaan dadkii dadkan daweyn lahaa marka halka arinooda marka nimanka dadkii la qaatay kula dardaaran waxa weyn ma yahay jidkii la soo maray in habkaas ay ku timaadaan oo fargelinta laga ilaaliyo qodxaha tirada badan oo yaalay annaga waa idinka qaadnay waxaan ku talagalnay inaan qaadano eeda ka imaaneysa inaan si saxan lay shaqaaleysiyo laakiin yeese ka dhalanin qofkii markii intaa lagu sameeyey qodxaha laga soo qaaday adiga inaad mashqa ka dhigatid galalka aad maamulaysid ee dadka masaakiinta u adeegaysid oo adigu aad noqotid sidii jidka cadaaladda lagu sameeyey keesiska iyo xukunada gaaraysid iyo shaqada ka qabanaysid inay noqoto mid si fiican loo maamulo and I think waa lagu taagan yahay mabda'aas waana socon doonaa duulaha yiraahdo arinta labaad oo aan rabay faalada inaan ka bixiyo banaalkuna soo qaado waxa weeye arinta la xiriirsan cabashooyinka dadweynaha cabashadooda waxaan filayaa hadda garsoorka kama jirto qof ka mid a madaxda garsoorka oo hadda gobolka Banaadir jooga oo qof kasta oo Soomaaliya uusan access u lahayn ma jiro qof la waayi kara ma jiro qofka xafiiskii safari asoo socon imaanaya yaa rabtaa gudoomiyaha maxkamadda gobolka rabaa wuu u galayaa gudoomiyaha maxkamadda Raxfaanka rabaa wuu u galayaa in the same day markuu xafiiska fadhiyo meesha markii hore balan soo qabsa iyo halka imow iyo aad kaan jirtay hadda wax adeega kama jiro dadka access-koodu boqolkiiba boqol weeye daily-na dadka waxaa loo qaabilaa cabashooyinka ku saabsan waana la dhegaysaa laakiin hal arina nimayow idiin sheegaya oo dadka Soomaalida dhan rabo inay maqlaan qofkii cadaaladda loo sameeyey fiiri kii cadaaladdarada kii daalimka ahaa
mikrofon buu qaadanaya, idaacad buu u yeeranaya, waa qeylinaya, waa wareey, waa wareey buu leeyahay. Ninkii cadaaladda loo sameeyey oo garsoorka xuquuqdiisii boqolkiiba boqol u soo dhiciyeen, wuxuu og degan yahay meelaha al-shabaab eeradaas kuri dhow, shaatigiisu isku humbulaya, waa dhuumanaya, waa baxay, ma hadlayo media, lama hadlayo war cadaalad baa helayay ummadda Soomaaliyeed, ma dhahayo dadka, uma sheegayo, wuu iska humbulaanaya, waa dhaqaaqaya, waa gabanaya. ninkii daalimka ahaa wax laga xukumay baa maalin ilaahay keenay, wuxuu la taagan yahay idaacadda, la taagan yahay, waa wareyda ku haya. Marka waxaa u baahanahay inaan ummadda Soomaaliyeed intaa u cadaalad sameyno oo wanaag u sameyno, nimayo annaga mashruuc kama dhigi karno, garsoorka annagoo ah hadlaay, dadka ma dabageli karnee, dadku ha hadlaano, cadaalad loo samey, ha sheegaan, waa mahadsantihiin. بسم الله الرحمن الرحيم ان ادي اد بو ماسيين اقونيهنده اخيارتا رنتي بانل كان كقيب غلي سدا قروخ لو بدن حقيقه كو سليسان اوغا هادله حقيقه waxa weeye qodobada ay ka hadleen dhamaantood waa la qaba oo marka laga hadlayo kalsoonida garsoorka macnihi wax cid la taagan ma aha waxa weeye dawladdu waa isku wada xirantahay kalsoonideeduna waa wada socotaa hadii midkeeda aan lagu kalsoonayn wax macneedu waxa weeye ta kalena lagu kalsoonaan maayo marka taasi waxa weeye waa lagama maarmaan arinta doorashooyinku runtii sida la sheegay waa halka ay Soomaaliya sarteedu ka quruntay weeye inta badan dhibaatooyinka dunida saddexaad iyo Afrika ka jirana waxa aasaas u ah ama sabab u ah doorashooyin weeye doorashada hadda socotaana waa isla waafaqsanahay waa ka sii xag jirtaa doorasho sharci lagu maamulayo maaha waa doorasho lagu maamulayo dana siyaasiya oo ay leeyihiin dadka siyaaraga siyaasiyiinta heerka doonan ha joogaana kuraasta raba haddaynaan godka god kale uga noqona dee bahalkii hore inoogu qaninay baa inoo qaninaya mar labaad waxaanaynu ku soconaynaa jidkii aynu hore soo marnaynu ku jabnay markaa runtii waa lagama maarmaan doorashooyinkeenu wixii hadda ka dambeeya inay noqdaan doorashooyin sharci ku dhisan oo loogu cawdo haydihii sharciga loo cabashay loogu talagalay in loogu cawdo inay noqdaan hadda dhibku waxa weeye raggii siyaasiyiinta haya iyagu kuraasta ku tartamay ayaa haddana waxay yihiin the highest court loo cabanayo oo waxa la leeyahay marka cabasho dhacdo gudiga khilaafaadka marka laga tago maxkamadda ugu sareysa rafcaanka loo qaadan karaa waxa weeye waa intii iyagu procedure ka dejiyay waa intii doorashadan soo maamushay marka runtii waxaynu u baahanahay haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed inaynu xaqiiqada iyo runta isku sheegno markaasoo kaliya taayaynu guuleysanaynaa laakiin haddaynu isku mujaamuleyno oo la isku munaafaqadeeyo oo qofku wuxuu ka raali yahay loo sheego waxa weeye waa jidka qaldan baynu ku joogaynaa kaasina waa ku jabaynaa waxa kale oo rabaa inaan xoojiyo siduu baafayri garsoorku yaanu ka didin eedaha loo soo jeedinayo dhalinyaraha loo soo jeedinayo aad iyo aad baan kugu waafaqsanahay garsoorku inaan u ka dib eedaha loo soo jeedinayo haddii aad aqbali kari weydo cabashada laga qabo haddii aad aqbali kari weydo eeda lagu soo jeedinayo waxaad sixi kartaa ma jirto intiinan haddaydaan runta noo sheegay aan oran waxaas aad idinka qaldan oo aad sacabka noo tuntaan waa ismahadinaynaa kadibna waxaan u qaadanaynaa inay wax walba sax yihiin kadibna anaga waxaan noqonaynaa aakhirka ciddan wax noo sheegtaan la dagaalamayna muxuu ahaa raawba wuxuu yidhi garmaqaatiyaasha iyo dadka beera ruux guran dadkeenna waxay sameynayaan dhaqankoodu u batay in qofka wax kasta oo uu sameeyo loo sacbiyo dadana marka dambe qofkii wuxuu isku qaadanayaa mar walba inuu isagu sax yahay cid kastoo wax uu qabo wax ka duwan sheegtana wuxuu qaadanayaa inuu gardaran yahay marka runtii arintaas aad iyo aad baan soo dhoweynaynaa dhinaca kastoo ay ka imanayso waanan runtii ku faraxsanahay inaanu saxnana diyaar baan u nahay arrin baan rabaa inaan saxo arrinta ajuurooyinka ma odhan waa la joojiyey marka hore waxay ahayd wasaaradda maaliyadda habraac ay soo saartay 100 lay laga qaado qofka maxkamadda ka furanaya laakiin waxaan waxa lagu celiyay 200 ee dollar ee laga qaadi jiray qofka galka dacwadda madaniga furanaya qofka dacwad shaqaalaha furanaya waxa laga qaadaa $100 laakiin qofku hadii aanu awoodi karin inuu bixiyo ama $100 ama $200 waa laga dhaafaa macnii mabda'a guud waxa weeye $200 baa galka madaniga lagu furtaa maxkamadda gobolka marka laga furanayo dacwada shaqaalahaana waxa lagu furtaa $100 dacwadaha ciqaabku iyagu ma laha wax ajuurooyin ma laha gabi ahaan
konton kaasi labada boqolna qofkii aan awoodi karin waa laga dhaafa marka aad iyo aad baad runtii u mahadsantihiin waana idin ku bogaadinaynaa sida qiimaha badan ee aad uga qayb gasheen waana idin ka mahadcelinaa ka soo qaybgalkiina waa mahadsantihiin gudoomiyaha iyo xeraalihu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin qodobadaas ay iftiimiyeen waxaan samayn doonaa waan soo gabagabaynaynaa fadhigan sida haddaa aan sheegay saddex daqiiqadii waa ka noqonay waqtiga anagoo eegayna hal daqiiqo ayaan mas-uuliyiinta siin doonaa si mid kasta bal kelmaddiisa uu isleeyahay dadka dhagahooda maaragtay mawduucan iyo falcelintii uu maqlay wax weyn bay tari kartaa inuu ku soo gabagabeeyo waxaan ka bilaabayaa doctor axmed cali khayre si microphone uu sii gudbiyo bismillaahir rahmaan rahiim aniga waxaan rabaa hadal aan ku bilaabay inaan ku celiyo oo ah garsoorka keligiis meel ma taagna hay'adihii dowladda dhan ayaa kalsoonida u baahan waxayna kalsooni ku heli karaan iyadoo lagu saleeyo sharciyada sharciga soomaaliya dowlad xoog leheed waxay u burburtay iyadoo sharci iyo nidaam aan lagu dhaqmin oo qof wuxuu rabo la raacay hadii marka aan laga soo celin oo sareynta sharciga qof walba ama madax iyo shacabka caadiga aan sharci ka sareyn anahu waa arin laga yaabo inay meel aanan noo habboonayn inay geyso waa mahadsantihiin marka lana umahad celinayna anuu hadda shirkan inuu shir fiican yahay waxaan ku ogaaday markaan panelkan arkay oo dad professorka iyo shirwac iyo doctorkii aan arkay waxaan idhi meeshaan dood xalaal ah laga rabaa meel la tegi karo waay waa ku bogaadinaa guddoomiyaha iyo xeer ilaaliyaha dhowr qodob oo hal daqiiqo ka yaraan aan dul istaagi lahaa kow waxaan aada ugu mahad celinaya xeer ilaaliyaha midduu hadda sheego ah dhallinyarada la shaqaaleeyey haddii cadaaladdaas loo sameeyey bilaaw fiican waa meel inaan ka bilaawno waana arkay maalin dhaweed hawshaas inaad samayseen waana idinku bogaadinaa I hope dowladda inteeda kalena inay intaas samayso kow labo war garsooraha soomaaliyeed waxaa la rabaa sidii xildhibaanada loogu kala ordayo horta shaqo fiican oo loo tartamo oo loo ordo oo dadka ay raadiyaan inaan ka dhigno si aan uga dhignana inaan mushaarkeedana kor u qaadno maqaamkeeda kor u qaadno securitygeeda kor loo qaado yacnii qof aanan xataa biilkiisa bixi karin man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu war maalin dhaweedaa la bedelay agaasimaha iyo guddoomiyaha maxkamadda saraa isku mushaar ahaa ee la yidhi maalin dhaweed waddankay ceeb ku tahay runtii annagay ceeb nagu tahay taasna inaan wax ka qabano midda saddexaad anugu waxaan qabaa musuq maasuqa soo hadda hayarinkii ma sixinina musuq maasuqna intaynaa la dirari karta inaan annaga ka bilaabno inaan la dirirno oo nidaam lagula dirari karo sistemka dhexdiisa ah laga sameeyo iyadana waa tallaabo la qaadi karo midda afraad waxay tahay anu waxaan qabaa xataa haddii golihii adeeg garsoorka nagu adkaaday in la sameeyo waxaan samayn karnaa in aan inteenaan oo hadda joogto oo guddoomiyaha iyo xeer ilaaliyaha ay ugu horreeyaan iyo guddoomiyaha maxkamadda rafaanka iyo in idinku aa muujisaan madax bannaani siyaasadeed intaas samayn kartaan fariin ee u diree kuwa jooga iyo kuwa soo socda waa mahadsantihiin bismillaahi raxmaan raxiim sida iska caadiga soomaalida ninba waxba ku shaqaystaa anigu waxaan ku shaqaystaa kanaan ku shaqaystaa marka aniga kanaan ku shaqaystaa marka waxaan rabaa soomaaliyeed dowladnimo waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa heshiis dadweyne social contract haddii aan doonayno dalkan inay dowladi ka dhalato waa inuu sarreeyaa heshiiska dadweyne haddii kan la waayo waa isdilaynaa waana soo tijaabinay maxaan isku dilnay dalkeenni muxuu u dumay wuxuu u dumay inuu nin inta habeenkii seexdo riyoodo subaxdii riyadiisa nagu fuliyo waa kari weynay nin riyoodo riyadiisa ma karno soomaaliyeey kanaa noo ballana kaasaana ku dhisaynaa soomaaliyada cusub waana mahadsantihi laba arrimood oo yaryar oo halkii daqiiqo aan dhaafaynin midii waxa waaye anigu sharci yaqaan maahay laakiin macalinna waan ahay waxna waan akhriyaa rule of law-ga waxa laygu yidhi waxa weeyaan waa laba qaybood qayb waxa waaye dowladdu inay isku dhaqdo iyadu marka iyadu isku dhaqdo oo markhaati ay hesho oo dadweynuhu u sacbiyaan in dadweynaha lagu dhaqo
hadda dhibaatadan haysta waxa waaye dadweynihiina waa lagu dhaqaa dawladdiina heshiis kuma aha. Marka aad fiirido dawladda xaalad waqtiga aan ku jirno oo ah dagaal inaan ka baxno aan rabno, nabad inaanu helno aanu rabno, waxaa fura ah waxa weeyaan in la wada hadlo, garsoorku inuu wada hadlo, fulintu inay wada hadasho, muxuu ahay baarlamaanku inuu wada hadlo, wada hadalkaasna oo looga baaqsado in dagaal iyo rabshad iyo la galo waa mid waaye. Dadweynaha marka waa in lala hadlaa, marka dadweynaha waa in la dhageysto, la maqlo, looga muxuu ahay looga turo wax dhibaatooyinka haysta. Magaaladan waxaa ku nool 800 oo kun ku dhowaad dad ah oo barakacyaal ah, oo barakacyaasha banaanka yaala ah aan ahayn kuwa guryihiina ama guryahayga jiifa aan ahayn ayaa taalla. Marka fakhriga iyo jahliga waxaan kula dagaalami karnaa dad isku duuban inaan nahay, sharcina ku dhaqmayo wada hadlayana. Waa mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan qodobkii la taabtay ahayd muxuu ahaa baarlamaanka kan iyo doorashada hadda socota iyo waxa soo socda. Maaragtay dowladnimadeenna 20 sano ayaan la xarbinayna sidii loo dhisi lahaa. Marba meel bay soo maraysay, hadda meel bay joogtaa. Laakiin markaad fiiriso hamigii loo qabay dowlad cusub inay laabto marka doorashooyinka la galaayo, malaha 20 sano markii ugu hooseysay baan maraynaa. Aniga ma qabo taas inay marmarsiyo noo noqoto in aan kalsoonida kala noqono dowladda dhalan doonta iyo hay-adaha dhalan doona. Dad xuma ninkii ku yiraahdo dad laa waa la yiraahdaa soo maahayn. Hanoo xumaadeen, hanoo ficnaadeen, kuwaasaa soo bixi doona, ayagaana baarlamaanka noo geli doona, ayagaasaan wanaag weli ka rabnaa, ayagaas iyo dowladda xukuumadda dhalan doontaa ayaa wax isla wadi doona. Maadaama 3 rukni laga hadlay meesha, haddeertaan waxaan aad ugu raacsanahay wasiir maxuu ahaa caynta iyo intii kaloo idiin hambalyeysay hawsha hadda garsoorka laga bilaabay. Meelaha ugu horeeya oo tilmaanta loo qaadan karo waxaa shaqaalaysiinta. Dadka haddii la shaqaalaysiiyey noocaasna lagu shaqaalaysiiyey, waa cadaalad loo sameeyey dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa wax ku bartay ama dibadda aad wax soo bartay, iyagoon la kala soocin inay sharci ku kala baxaan, oo kii xataa waaye xitaa uu ku kalsoon yahay kuna faraxsan yahay, waa waxaan muddo raadinaynay. Khayr Allah idin siiyo, waa tilmaan fiican oo la rabo. Inta kale inay idin ku daydaan. Haddii halkaa la soo gaaray, tababarka keligiis cadaalad ma keenayo. Yacni dad fiican oo aqoon loo farsamo yaqaan laakiin aan qiyam lahayn cadaalad ma keeni karaan. Waxay u baahan tahay qiyam in lagu daro. Berigii hore waxaa la dhihi jiray garsoorayaasha koodii shabanaal iyo waxbay kusoo barteen oo gaalaa tababartay. Dadka hadda jooga kulligood waa dad iskuulaadkii halkan, dugsiyada halkan kasoo baxay, tan iyo yaraantooda lagu soo barbaardiin lagu soo barbaariyey. Qaar badan Suudaan bay ka yimaadeen, dalal muslim ay ka yimaadeen, diinta muslimka aad bay u yaqaanaan. Camalkii in lagu camal furaal marka la rabaa ma aha waxa maqan farsamo ma aha. Waxa maqan waxa weeye dad qiyam leh oo aaminsan dalkan sida uu yahay in laga bedelo. Marka dowladda dhalan doontaa haddii ay xumaato, meesha rajada laga qabo laga toosin karaa waxa weeye qaybtan saddexaad oo kam in si dhaqsi intay uga madax banaanaato iyadana shaqaysa, iyaga iyo bulshada rayidka. Bulshada rayidkana waxay u baahan tahay meel ku neefsatay, u baahan tahay bulshada rayidka. Waxaa ku jira warbaahinta ku jirta, waxaa ku jira ururadan tirada badan, waxaa ku jira maxaan ku dhahdaa aqoonyahankaas, waxaa ku jira ardada ku jirta. Dadkaasi inaad u aragtaan nolosha iyo dibudhiska dowladnimada Soomaaliyeed inay qayb fiican ku leeyihiin xuquuqdooda ilaalintoodana waajibaadkiina inaad ku darsataan. Waa mahadsantiin. I ogolaada inaan u mahad celiyo ka qaybgalayaasha dooda. Aad iyo aad waxaan runtii nasiib fiican ayay ii tahay inaan baanalkan hogaamiyo oo akhyaartan qiimaha badan ay ku jiraan, cilmi badan laga faa'iiday. Intaasan kusoo xiraya, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin iyo madaxda halka fadhida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sii sabab heena inshaallah marka
laabayna waayay akhyaarta waa fariisa kartaan oasiska intaanan bixin nin aday oo halkan ka hadlo oo aan yara loo jawaabin jiray wuxuu yiri waa in culimo wax loo dhiibaa ilaahay ha ku tuso culimaan haye culimo meesha waa fadhisaa ilaahay ha ku tuso intaa kabacdi mahadcelinta kabacdi akhyaarta waxaan rabnaa insha allahu gawaardi waa noo diyaar in si degdega loo koro oo dhallinyarta iyo kulle ay waxaaye odayaashii gawaarada lagu keena kuwoodii gaarka waa u diyaar kii caamka ahina waa diyaar dee la yidhaahdo berri imaatinka ah maanta waa yna soo daahnay xilli fiicanna waan qabannay marka waxaan rajaynaynaa insha allahu in waqtiga aad iyo aad loo dhowro soosan waqti nooga lumin marka baabuurtu waa diyaar qolyaha sahal ka soo baxa sahalan ka soo qaadaynaa qolyaha gawaarida kale ku imaana insha allahu waxaa ahaye gawaarida khaaska